kulan waxaana wanaagsan qaarta wada nagala socota in beelal baad joogtaan iyo walba noo maqlaysaan ku soo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Itoobiya qodobada wararkeena ugu doorona waxaa kamid ah TPLF oo la wareegtay magaalada Waqooyi oo maalmihii ugu dambeysayba ay dagaal ka socdeen xaaladda halkaasi ka taagan ayaan idin soo gudbin doonaa dagaal qaraarna waxa uu ka socdaa magaalada Sakota oo iyadana aan lagu kala nasanin 24 saac ee ugu dambeeyay waxay dhinaca kale dagaal xoogan ay ka socdaan xadka deegaanka dalka Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya axmaaraduna waxay dhabar jabin xoogan ku samaysay Abiy Ahmed waxayna ka soo horjeesatay dagaalka ay kula jirta TPLF haddaba maxaa axmaarada mowqifkeedii hore bedelay oo Abiy Ahmed ay uga soo horjeesatay warkeena ayaa si toos ah ugu eegayna Getachew Reda oo ka hadlay dagaalka ka socda dalka Itoobiya xilli dawladda federaalku ay sheegaysay in saraakiisha ugu sareysa ciidamada Tigreega lagu laayay duqeymihii ugu dambeeyay ay fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya waxaa soo wajahday dhaqaale la'aan iyadoo maanta golaha wasiirada la iskugu yeeray baaqna loo diray beesha caalamka haddaba baaqaasi muxuu yahay warkeena ayaan si toos ah ugu eegaynaa dawladda Mareykankana waxay xogayaha arrimaha dibadda ay u diraysaa Maqale iyo magaalada Addis Ababa oo marar badan Mareykanku ay isku dayday sidii ay u soo afjari lahayd colaadda ka taagan dalka Itoobiya balse ay ku guuldareysatay haddaba muxuu ka soo kordhin doonaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka loo dirayo magaalooyinkaasi warkeena ayaa si toos ah uga bogan doontaan waxaan gabi ahaanba warkeena dhinaca kale ku eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Canfarta Oromada Tigreega iyo Eritrea xuduudeeda oo maalmihii ugu dambeysay iyadana aan lagu kala nasanin qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsanaya warkeena kaga boganaysa waxaana stuudiyaha gula sugan saaxiibkay Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya Daacad Suru waa dhawaa saaxiib Daacadow dagaal ayaa ka socda magaalada Waqooyi Soketa xadka dalka Itoobiya iyo Suudaan ay leeyihiin deegaanka Canfarta dhinaca kale ee xadka Tigreega iyo Suudaan Eritrea u dhaxeeya dhinaca kale Oromiya waxay soo bandhigayaan jabhadda Oola waxay soo bandhigayaan guulo waaweyn ee ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyay magaalada Addis Ababa waxaa laga dareemayaa culays siyaasadeed bal xaaladda dalka Itoobiya maxaa ugu dambeeyay intaaga aad baad u mahadsan tahay xaaladii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya 24 saac ee ugu dambeynay waxaa laga soo warinayaa xaalad qallafsan oo colaadeed dhinaca kalena dhinacyada isku haya dalka Itoobiya ay kala furteen mariyo dhiigle iyadoo la isku awood sheeganayo qolo walbana tabarteeda iyo taagteeda ay ku maquuninayso qolada kale Tigreegu waxay sheeganayaan guulo meel oola iyo sidoo kale waxay soo bandhigayaan sidii lagu yaqaanayba maxaabiis aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya kuwaas oo ay ku qabteen furimaha kala duwan ee deegaanka Canfarta ee dalka Eritrea iyo dalka xuduudda deegaanka Amxarada sidoo kale waxay soo bandhigayaan Tigreegu caruur yar oo dagaalkaasi ka qayb qaadanaysay iyo sidoo kale taangiyada ay ku qabsadeen dagaalkaasi iyo hub aad u fara badan waxayna dhaleecayntoodii halkoodii ka sii wadaan oo ahayd in Eritrea ay xidhatay shaatiga dalka Itoobiya ayna ku dagaalgalayso intaasi marka laga yimaado aynu ku horreynay deegaanka Canfarta dagaal goos ayaa buuraha Zobil oo maalmihii u dambeeyay ay haysteen TPLF maanta ka dhacay dagaaladaasi khasaare badan ma geysanin labada dhinacna guul ma aysan kala gaadhin TPLF waxaa la sheegayaa in ay dib uga noqotay geesaaka ay soo weerartay dhanka xuduudka ee dalka Eritrea iyo Tigreega maanta 2 meelood ilaa 3 meelood ayuu dagaal ka furmay dagaalkaas waxaa la sheegay in 2 meelood lagu jabiyay ciidanka militariga ee dalka Eritrea oo garabsanaya kuwa militariga Itoobiya halka TPLFna meel lagu jabiyay sidoo kale waxaa soo baxay xogo sheegayo in TPLF ay halkaasi maanta ku heshay bilaqaad u xogan ayna heshay baabuur casri ah iyo sidoo kale taangiyo waaweyn markaan u soo noqono dhinaca Suudaan iyo Itoobiya waxaa ka socdo dagaal hilbadirir ah oo saaka ay soo qaadeen ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin kuwa Tigreega ee TPLF kuwaasoo bilihii u dambeeyay lagu tababarayay gudaha dalka Suudaan sidaad ogtayna Santiago Suudaan iyo Itoobiya khilaafkooda cirka ayuu isku shareeray wuxuuna gaadhay heer wararkeena horsan ku bixinayba Suudaan ay la baxday safiirkeedii ku sugnaa magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya walina waxaa socota eedaymaha labada dhinac isu jeedinayaan deegaanka Amxarada dhinac buu ka garaacaya dalka Suudaan oo waxaa la sheegayaaba dhul dhan oo ay burburiyeen Amxaradu sidoo kalena iyo ciidamo ay ka laayeen maanta dagaalka halkaasi ka dhacay warbaahinta wax war ah oo faahfaahsan kama aysan helin marka laga soo tago in dhinacyada dagaalamahayo ay ka soo baxayaan duulduul ah inaan dagaalkaasi ilaa iyo hadda la kala food qaadin waxa weeye la isku rafanayo la isku adeegsanayo madaafiicda kala duwan ee waxa weeye labada dhinac ay haystaan ciidamadan Tigreega ee dalka Suudaan xaqiisa ka imaadeen waxa la sheegay in hub iyo saad aad u fara badan ay siiyeen dalka Suudaan iyo Masar oo Itoobiya waayihii u dambeysay ay eedeynaysa dhinaca kale ay u soo jeedinaysay in ay khalkhal gelinayso guud ahaan xaaladda dalka Itoobiya markaan soo noqono magaalada Waqooyi warar hordhac ah oo aan la xaqiijin karin laakiin dhinaca Tigreega ka soo baxaya waxay sheegayaan in galabta maghribkii Tigreegu halkaasi ay ku gacan sareeyeen
cagtana ay mariyeen ciidamadii militariga Ethiopia aagaasi ku sugnaa xeryihiina ay ka furteen maryo dhiigla ayaa la kala furtay halkaas sida la sheegayo waa la isku riqmay waa la isku baaba'ay sidoo kale jilibka la isu aasay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Ethiopia ayaan halkaasi ka maqnayn magaaladan saaxiibada haddaan u sheego ama isha waxa weeye u qeexo waa magaalo istiraatiiji ah oo hogaamin doonto cidda dagaalka Ethiopia maanta ka socdo ay guusha ku raacayso magaalada hadday qabsadaan Tigreegu waxay fursad u heli doonaan in xuduudda Suudaan ay u dhawaato dhinaca kalena ay cagta mariso ciidamada maxalada halkaas ku sugan Eritreanka iyo gees ka jabaan Tigreeguna ay helaan hub iyo saad iyo dhaqaale iyo sidoo kale beesha caalamku inay halkaas u soo marayso magaaladaasi waxaa lagu macneeyaa inay tahay dekada qalalan ee Tigreegu hadday maanta qabsadaan aysan dib dambe ayaga iyo xukuumadda Addis Ababa ugu loolamayn xaaladda dalka Ethiopia waxaana la sheegayaa in haddaba qaybo ka mid ah magaaladaasi dagaal uu ka socdo dhinaca kalena ay la wareegeen inta badan qabalayaasha iyo tuulooyinka ku hareysan magaaladaasi TPLF ayaa gacanta ku hayso laakiin ciidanka militariga Ethiopia oo garabsanayo maleeshiyada amxaarada iyo ciidamada liyu booliska iyo sidoo kale ee waxa weeye in sheegay ciidamada Eritreanka waxaa la sheegayaa aagaas inay dagaal kharaar ku hayaan diyaaradaha duqaymaha ee waxa weeye qumaatiga u kaco bayrakdaarta iyo diyaaradaha helikabtarada ayaan meesha ka maqnayn waa ii sheegay Santiago dhinaca Sakota waxaa la sheegayaa in iyadana uu dagaal ka socdo magaalada Sakota waa magaalo u dhow magaalada Lalibela sidoo kale waxa isku xidhaa deegaanka Tigreega iyo magaalada Lalibela iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee deegaanka amxaarada ee Bahardar dhulka marka istiraatiijiga buuraleyda ah qarfaha ah waxa weeye qabowga ah sidoo kalena ay ka soo beeraha badan leh Tigreegu hadday qabsadaan in magaalada Lalibela ay subax qabsadaan dhinaca kalena Bahardar ay dhagaha ku dhuftaan way iska cadaan doontaa dhinaca deegaanka Wallo waxaa la sheegayaa TPLF inay bataatan bas kaga noqotay furinta ay kaga jirtay magaalada Waldiya maamulka magaalada Waldiya oo maalmihii u dambeeyay magaaladaasi dibad joog ka ahaana war ayay caaw soo saareen waxay sheegeen warka ay soo saareen waxa kamid ah koow inay magaalada gacantooda gashay dhamaanba ay soo noqdeen adeegyadii ay kamid ka ahaayeen bangiyada telecommunicationka isgaarsiinta iyo sidoo kale transportka caadiga ah laakiin war kale ka soo daba saareen qoladan amxaaradu waxay sheegeen in magaaladaasi shuruudaha lagu soo rogay ay kamid tahay koow dadka shacabka ah ee qaxay inay qasab ugu soo noqdaan magaalada laba in dhamaanba ganacsiyada la furo halkii ganacsiga lagu arka asagoo xidhanna inay tilaabo ka qaadi doonaan bangiyadu inay shaqeeyaan telecommunication inuu shaqeeyo biyuhu inay shaqeeyaan service delivery bulshada dhan inay soo wada noqdaan waxay baaq u soo saareen shacabkii ka soo qaxay magaalooyinka Gobiye iyo sidoo kale Qobo waxay sheegeen inay si degdeg ah deegaanada ugu noqon inkastoo TPLF weli gacanta ku hayso dhulkaas waxa kale soo saareen in baabuurta dadweynaha xilli kasta oo loo baahdo ay isticmaali doonaan ciidamada huwanta ah ee amxaarada maleeshiyadka isha liyu booliska faanada iyo sidoo kale ciidanka militariga Ethiopia waxa kale soo saareen in waxa weeye xilliga habeenka socod uusan jiri karin waxay intaas ku dareen in shacabka aan loo ogolayn in ay xidhaan dharka direyska ee ciidanka sidoo kalena aan aysan wadan karin hubka ay kamid ka yihiin qoryaha fudfudud iyo kuwa waaweynba ayagoo shacabka ugu baaqayna ka baxaan xiriyaha isha ciidanka militariga Ethiopia arrintaas waxa la sheegay daba socoto kadib khilaaf soo kala dhaxgalay dawladda federaalka maamulka amxaarada maleeshiyada faanada liyu booliska sababna ay u tahay kadib markii la dilay duqii magaalada Shawarobid saad ogtayba magaalada Shawarobidna habeenkii xalay ay ku dagaalameen maleeshiyadka faanada iyo sidoo kale ciidanka militariga Ethiopia federal booliska iyo ciidanka liyu booliska amxaarada halka waxa lagu dilay Tawalda oo ahaa madaxii logistikada ama madaxii qorshaynta ee jamhadda faanada ee amxaarada xaq jirka ah ay aaminsan yihiin dhinaca kale waxaa la sheegayaa magaalada Dhasay aagaas in uu jiro khilaaf iyo sidoo kale in labada dhinac ay isirsanayaan xagga dawladda Ethiopia kan u leexano wasiirka gaashaandhigga oo ka soo jeedo qoomiyadda Ethiopia wasiirka gaashaandhigga oo ka soo jeedo qoomiyadda Tigreega Abraham Blay horeyna abi uu magacaabay madaxweynihii Tigreega balse shaqayn waayay in uu war soo saaro uu yiri waxa lagu soo duulay qarnimada madax bannaanida iyo jiritaanka wiilkan yarka ah oo aan nin dhalinyaro ah TPLF xilliga Ethiopia xukumaysa waa uu ka soo horjeeday wuxuu ku maqnaa dibadda sidoo kale nidaamka Abiy Ahmed wax ku maamulahay aad buu u nabcaa maanta se wuxuu leeyahay oo aaminsan yahay in Tigreegu ay cadow yihiin waana ninka ay la yaaban yihiin shacabka Tigreega iyo shacabka Ethioopiyaanka waliba wuxuu sheegay in dadka Ethioopiyaanka ay ku xantaan in uu dadkiisa khiyaamay dhinaca wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka Dhamoke Mokonnen Hassan waxa uu sheegay in Ethiopia ay TPLF doonayso koow inay burburiso laba inay caruur hubka dagaalka qoryaha u dhibtay ee dagaalka soo galisay saddexna in ay waxa weeye ay adeegsanayso gamca shisheeye kuwaas ku soo duray dalka Ethiopia deegaanka ormi markaan u leexano
waxaa la sheegaya xasuuq baan inuu ka dhacay gobolada Arsi Baali iyo Walaaga waxaa la sheegay xasuuqaas inay geysteen ciidamada militariga Ethiopia iyo liyu booliska deegaanka Oromia jamhadda Faano arrintaas ka hadashayna waxay sheegtay in ay u argudi doonto shacabkaas xagga dhinaca kale jamhadda Oromia aan saaxiibada raali la noqona jamhadda waa jamhadda Faano ma waa jamhadda Ola jamhadda Ola maanta waxay sheegtay in ciidanka ugu badnaa ay tababartay dhinaca kalena Addis Ababa gees kasta ay ka fadhido magaalada Addis Ababa waxa laga dareemayaa khalkhal iyo cabsi aad u xogan iyadoo la baarahayo cid kasta oo magaalada xilliga habeenka iyo xilliga maalinta aba dhex marayso booliska heegan baa la geliyay militariga sidoo kale qof kasta magaalada marayna waxa la weydiinayaa sharciga mustabaqiya dadka Tigreega si gaar ah loo beegsanayaa qareen oo hadlayna waxa uu sheegay in shacabka Tigreega Addis Ababa ku sugan ay soo wajahday xaalad cabsi oo aad u xogan isku soo duudubo xaalka Ethiopia ee xilligan ee dagaal waa mid maalinba maalinta ka dambayso si ka raqaadanayo haddii aan dugkii u celino su'aalo iyo goobihii aad soo martay ee dagaaladu ay ka socdeen daacadow deegaanadan hadda aad tirisay ee hadda dagaaladu ay ka socdaan sida magaalada Waqooyi iyo sidoo kaleeto magaalooyinka kale ee hadda dagaalada ugu xooggan ay ka socdaan adoo dhageystayaasheena u bayaaminaya xaggee ka tirsan yihiin Santiago aad baad u mahadsan tahay magaalada Sakota waxay ka tirsan tahay deegaanka Amxaarada waxay ku taalaa magaalada Lalibela iyo deegaanka Amxaarada u dhaxaysa waxay isku xidhaa Tigreega iyo Amxaarada Lalibela haddii Sakota la qabsado Lalibelana barqa gacanta lagu dhigi halka waxa weeye magaalo istiraatiiji ah weey magaalada Waqooyi waxay dhacdaa dhinaca xuduudka Eritrea Ethiopia iyo Suudaan Amxaarada gacanta ku hayso waana meesha holaca iyo dagaalka iyo cuqubada Ethiopia ka taagan meesha waxa weeye ay ka soo afuufmayso naartu meesha ka soo baxaysa weey oo waa meesha la isku hayo Tigreega isku hayaan iyo Amxaaradu ayna waxa weeye la isku mari laayay heshiis kasto Ethiopia la doonayna la isku waxa weeye la isku dhacdalay saad ogtay calaamada Ethiopia saddex meesal ku haysa deegaanka Walqayd Waqooyi iyo sidoo kale Raaya marka laga yimaado xaaladda kursiga la isku fiirsanayo ee Abiy Ahmed iyo TPLF wagaag dhinaca kale to haddii aynu eegno khilaafka deegaanka Axmarada ama shacabka deegaanka Axmarada iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ma wuxuu ku salaysan yahay qaabka dagaalka loo jideeyay mise gabi ahaanba waxay ka hor imaadeen dagaaladan sii fidaya iyo Tigreega ujeedkooda oo ah iyagu inta badan inay kursiga ugu sareeyo dalka ay gacanta ku dhigaan aad baad u mahadsan tahay Santiago xaaladda Amxaarada Santiago xaaladda deegaanka Amxaarada xilligan ka taagan iyo wararka ka soo baxay aan ka helayna saad ogtayba duqi magaalada Shawarroobid warkana san ku soo sheegnay waa la dilay magaalada dagaal baa ka dhacay Tawaldo ah madaxa logistic waxa la dilay Faanada waxaa la isku khilaafsan yahay nidaamka dagaalkan loo wajahayo colaadda la dhex dhigay Tigreega iyo Amxaarada sida shacabka Amxaaradu ay uga xun yihiin dhibaatada iyo sidoo kale dagaalka ku socdo halkaasi ayadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan oo la fiirinhayo Amxaaradu waxa ka soo baxaya dulduul ah in aysan dagaalkan ku qanacsanayn dhinaca kale Abiy Ahmed iyo markay miisaameen Tigreega ay u dhaamaan Tigreegu waxa kale nin ka mid ahaa wariyaashii Isad horeyna warbaahinta dawladda uga soo shaqayn jiray oo cod laga soo duubay baraha bulshadana lagu faafiyay waxa uu sheegay shacabka Amxaaradu inay hubka dhigaan la heshiiyaan Tigreega wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababana ay u furaan si ay u qabsadaan arad kiilo taa wuxuu ku macneeyay in Abiy Ahmed uu shacabka Amxaarada ku hayo caburin xaga juglayn iyo sitaan bahdilaad iyo in uu ka dhigayba dadkii Amxaarada ahaa ee sharafta lahaa waa soo dhahay moogta nimankan Amxaarada Ethiopia ay u leeyihiin ba aaminsan yihiin saad ogtayba dadka Amxaarada ee sharafta lahaa inuu sharaftii dhan ka xayuubiyay oo dad arradan uu ka dhigay yuu yiri ninkaas waxa uu kale ku daray intii uu dagaalkan socday Amxaarada inay hantideedii dhaqaaladeedii weyday haddaan dib ku celiyo taariikhiyan intii dagaalkan uu socday waxyaalaha cajiibka ah markii 7 bilood dagaalku istaagay Abiy Ahmed uu hadlay dhalinyaradii Faanada ee soo garab istaagtay muddada dheer waxa uu ku shabadeeyay in ay yihiin argagixiso arrintaas shacabka Amxaaradu aad bay u taabatay way ka qayliyeen way ka gubteen waliba waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay arrin khalad waxaan hadda ognahay oo waxa weeye ii sheeg cid kasta ay ogtahay Amxaaraduna ay sheegaysaa in dhalinyaradii Faanada hogaamintooda qayb ka mid ah waxna la xidhay waxna la dilay waxna assassination lagu sameeyay waxna wadanka ka qaxeen Santiago isku soo duuduubo Amxaaradu hadda waxay ku baaqaysaa waliba si xawli ah in dagaalka ay joojiyaan furimaha ay ka baxaan Tigreega ay leeshiyaan la soo dhaweeyo aradkiina ay qabsadaan waxay intaasi ku darayaan ninka iskale telefishinka la dhaho Sosmato Silsa ama af Soomaali 360 oo waxa weeye TV satellite ku jira oo meesha Amxaaradu ay warka ka dhageysataa waxa uu sheegay in Abiy Ahmed uu doonayo assassination inuu ku dilo arrintaas si weyn baa uga hadlay waliba wuxuu uga hadlay si cajiib ah
oo wuxuu yidhi waxaa la doonayaa amxaarada in dhagahana laga xidho indhahana laga xidho dagaal siyaasadeedna la geliyo laguna baabi'iyo khilaafka marka halkaasi ka socdo waa la isku hub urursanayaa warkan ka soo baxay magaalada Weldhiyo een horay kugu sheega in li qof qori wadan kara ma jiro oo qof waxa weeye ay sheeg ciidamada xiriyada tay kara ma jiro oo qof waxa weeye ay sheeg en sheegan karo ay sheeg waxa weeye meel kasta waxa weeye macnaheedu taas in amxaarada laga cabsanayo laftigooda oo ciidanka militariga iyo faanadu ay isfara saari doonaan oo Tigreegu ay fursad heli doonaan wagaag daacadu ugu dambeyntii waxaan soo sheegnay in dagaaladu ay ka socdaan oo la isku hayo deegaanka axmarada iyo midka Tigreega iyo canfarta iyo dawladda federaalka kilaladii kale ee dalka Itoobiya xagee ku dambeeyeen xageysa kaga qayb ma ka yihiin se dagaalka hadda ka socda gudaha dalka Itoobiya Santiago kilaladu dhaqaale ahaan qayb way ka yihiin siyaasad ahaan qayb way ka yihiin warbaahin ahaan qayb way ka yihiin taageer ahaan qayb way ka yihiin qorshe ahaan qayb way ka yihiin laakiin sidii waagi hore laga qayb qaadanayay xadaaradii faraha badnayd xamaasadii ciidamadii la dirahayay isdaba orodkii tolla ayay warbaahintii laga hadlayay waa la shiiq bay noqotay qola kasta shib bay tir Soomaalida ugu farfad badnaydo Mustafa Cagjar oo ka hadlaya dagaalka Itoobiya ka socdo wali maarta adugu waa may lama arkan qola kasta waxay tiri on Tigreeg uu soo galayay dhaqaaqina qolana way iska cabsatay qolana iyaga wadnaha farta ku hay waxay leeyihiin Tigreeg ka soo food qaado asaga idin cuni isku soo duuduubo waxaan iisha waxa weeye xaaladda deegaanada nin walba asaga farta mid kale deegaanadiba Aisha Canfar weerar ba ku socdo Amxara weerar ba ku socdo nimanka la dhaho Oromo weerar ba ku socdo oo weerar xaw kaga socda waa Shangeesood Amxara weerar kaga socda Benishangul Gamus weerar ka socda Matakel weerar ba kaga socda Oromiya dhexda jimhada weerar kaga wad dhinaca deegaanka Soomaalida nimanka al-shabaabta waa taylaayeen waxaan galeynaa buurahan baal dagaal ba ku socdo dhinaca deegaanka Canfarta magaalada Awaash iyo gaarkeeda waxa la sheegay inuu Aisha weerar kaga socdo Addis Ababa Axmar isku hayaan tabarba ma hayaan Soomaalida al-shabaab gees bay ka soo garacday Canfar dhagay ku dhufatay oo waatay xasuuq u geysato macalliyo booliska inta gacanta ku dhigtay ee xabsiyada geysatay tabar kala ma hayaan ama Aisha waxa weeye nimanka la dhaho Gambeella xaggan waxa ka soo weeraraysa Aisha waxa weeye Suudaan Aisha Benishangul waxa ma hayaan sidaama u dambeeyay jamhad bay ku dhawaaqeen Itoobiya meel walba nin walba wuxuu Aisha waxa weeye sakal bu ku fadhiyaa isaga marka liqliqan hayo nin walba waxa weeye indhaha ka soo jeeda indhaha xaaladda marka fiiriso Itoobiya xaalkeeda waxaan ka sheekeyn karaa ma daawadayaal dalka Itoobiyana dhaqaale burbur ayaa soo wajahay golaha wasiiradana maanta ayay kulan qaateen iyagoo baaq u diray beesha caalamka sidii ay uga soo qayb qaadan lahaayeen dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashiga ka socda gudaha dalka Itoobiya xilli ay dagaalo baahsan ka socdaan gudaha dalka Itoobiya oo caalamku uu u arko in burburkii ugu dambeeyay iyo xaaladihii ugu dambeeyay ay Itoobiya qarka u saaran tahay in lagu kala dhaqaaqo Mareykankana xogayaha guud ee arrimaha dibadda ayuu u soo dirahaya dalka Itoobiya wuxuuna tagi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega wixii ka soo kordhana warkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa tan iyo kulanti dambe daawadayaal waxaan idinka tagaynaa amaana Allah kulan waxaan wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meelol baa joogtaan iyo walba aad noo maqlaysaan ku soo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Itoobiya qodobada warkeena ugu doorona waxaa kamid ah TPLF oo la wareegtay magaalada Waqooyi Meera oo maalmihii ugu dambeysayba ay dagaal ka socdeen xaaladda halkaasi ka taagan ayaan idin soo gudbin doonaa dagaal kharaarna waxa uu ka socdaa magaalada Sakota oo iyadana aan lagu kala nasanin 24 saac ee ugu dambeeyay waxay dhinaca kale dagaal xoogan ay ka socdaan xadka deegaanka dalka Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya axmaaraduna waxay dhabar jabin xoogan ku samaysay Abiy Ahmed waxayna ka soo horjeesatay dagaalka ay kula jirta TPLF haddaba maxaa axmaarada mowqifkeedii hore bedelay oo Abiy Ahmed ay uga soo horjeesatay warkeena ayaa si toos ah ugu eegayna Getachew Reda oo ka hadlay dagaalka ka socda dalka Itoobiya xilli dawladda federaalku ay sheegaysay in saraakiisha ugu sareysa ciidamada Tigreega lagu laayay duqeymihii ugu dambeeyay ay fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya waxaa soo wajahday dhaqaale la'aan iyadoo maanta golaha wasiirada la iskugu yeeray baaqna loo diray beesha caalamka haddaba baaqaasi muxuu yahay warkeena ayaan si toos ah ugu eegayna dawladda Mareykankana waxay xogayaha arrimaha dibadda ay u diraysaa Maqale iyo magaalada Addis Ababa oo marar badan Mareykanku ay isku dayday sidii ay u soo afjari lahayd colaadda ka taagan dalka Itoobiya balse ay ku guuldareysatay haddaba muxuu ka soo kordhin doonaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka loo dirayo magaalooyinkaasi warkeena ayaa si toos ah uga bogan doontaan waxaan gabi ahaanba warkeena dhinaca kale ku eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Canfarta Oromada Tigreega iyo Eritrea xuduudeeda oo maalmihii ugu dambeysay iyadana aan lagu kala nasanin qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahanaya warkeena kaga boganaysa waxaana stuudiyaha gula sugan saaxiibkay Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya Daacad soo waa dhawaa saaxiib Daacadow dagaal ayaa ka socda magaalada Waqooyi Meera Soketa xadka dalka Itoobiya iyo Suudaan ay leeyihiin deegaanka Canfarta dhinaca kale ee xadka Tigreega iyo Suudaan Eritrea u dhaxeeya
dhinaca kale Oromiya waxay soo bandhigayaan jabhadda Oola waxay soo bandhigayaan guulo waaweyn ee ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyay magaalada Addis Ababa waxaa laga dareemayaa culays siyaasadeed bal xaaladda dalka Itoobiya maxaa ugu dambeeyay Santiago aad baad u mahadsan tahay xaaladii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya 24 saac ee ugu dambeynay waxaa laga soo warinayaa xaalad qallafsan oo colaadeed dhinaca kalena dhinacyada isku haya dalka Itoobiya ay kala furteen mariyo dhiigle iyadoo la isku awood sheeganayo qolo walbana tabarteeda iyo taagteeda ay ku maquuninayso qolada kale Tigreeg waxay sheeganayaan guulo meel oola iyo sidoo kale waxay soo bandhigayaan sidii lagu yaqaanayba maxaabiis aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya kuwaas oo ay ku qabteen furimaha kala duwan ee deegaanka Canfarta ee dalka Eritrea iyo dalka xuduudda deegaanka Amxarada sidoo kale waxay soo bandhigayaan Tigreegu caruur yar yar oo dagaalkaasi ka qayb qaadanaysay iyo sidoo kale taangiyada ay ku qabsadeen dagaalkaas iyo hub aad u fara badan waxayna dhaleecayntoodii halkoodii ka sii wadaan oo ahayd in Eritrea ay xidhatay shaatiga dalka Itoobiya ay ku dagaalgalayso intaasi marka laga yimaado aynu ku horreynay deegaanka Canfarta dagaal goos ayaa buuraha Zobil oo maalmihii u dambeeyay ay haysteen TPLF maanta ka dhacay dagaaladaasi khasaare badan ma geysanin labada dhinacna guul ma aysan kala gaadhin TPLF waxaa la sheegayaa in ay dib uga noqotay aagii saaka ay soo weerartay dhanka xuduudka ee dalka Eritrea iyo Tigreega maanta 2 meelood ilaa 3 meelood ayuu dagaal ka furmay dagaalkaas waxaa la sheegay in 2 meelood lagu jabiyay ciidanka militariga ee dalka Eritrea oo garabsanaya kuwa militariga Itoobiya halka TPLF-na meel lagu jabiyay sidoo kale waxaa soo baxay xogo sheegayo in TPLF ay halkaasi maanta ku heshay bilaqaad u xogan ayna heshay baabuur casri ah iyo sidoo kale taangiyo waaweyn markaan u soo noqono dhinaca Suudaan iyo Itoobiya waxaa ka socdo dagaal hilbadirir ah oo saaka ay soo qaadeen ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin kuwa Tigreega ee TPLF kuwaasoo bilihii u dambeeyay lagu tababarayay gudaha dalka Suudaan sidaad ogtayna Santiago Suudaan iyo Itoobiya khilaafkooda cirka ayuu isku shareeray wuxuuna gaadhay heer wararkeena horsan ku bixinayba Suudaan ay la baxday safiirkeedii ku sugnaa magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya walina waxaa socota eedaymaha labada dhinac isu jeedinayaan deegaanka Amxarada dhinac buu ka garaacaya dalka Suudaan oo waxaa la sheegayaaba dhul dhan oo ay burburiyeen Amxaradu sidoo kalena iyo ciidamo ay ka laayeen maanta dagaalka halkaas ka dhacay warbaahinta wax war ah oo faahfaahsan kama aysan helin marka laga soo tago in dhinacyada dagaalamahayo ay ka soo baxayaan duulduul ah inaan dagaalkaasi ilaa iyo hadda la kala food qaadin waxa weeye la isku rafanayo la isuna adeegsanayo madaafiicda kala duwan ee waxa weeye labada dhinac ay haystaan ciidamadan Tigreega ee dalka Suudaan xaqiisa ka imaadeen waxa la sheegay in hub iyo saad aad u fara badan ay siiyeen dalka Suudaan iyo Masar oo Itoobiya waayihii u dambeysay ay eedeynaysa dhinaca kale ay u soo jeedinaysay in ay khalkhal gelinayso guud ahaan xaaladda dalka Itoobiya markaan u soo noqono magaalada Waqooyi warar hordhac ah oo aan la xaqiijin karin laakiin dhinaca Tigreega ka soo baxay waxay sheegayaan in galabta maghribkii Tigreegu halkaasi ay ku gacan sareeyeen cagtana ay mariyeen ciidamadii militariga Itoobiya aagaasi ku sugnaa xiriyihiina ay ka furteen mariyo dhiigle ayaa la kala furtay halkaas sida la sheegayo waa la isku riiqmay waa la isku baaba'ay sidoo kale jilibka la isu aasay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Itoobiya ayaan halkaasi ka maqnayn magaaladan saaxiibada haddaan u sheego ama isha waxa weeye u qeexo waa magaalo istiraatiiji ah oo hogaamin doonto cidda dagaalka Itoobiya maanta ka socdo ay guusha ku raacayso magaalada hadday qabsadaan Tigreegu waxay fursad u heli doonaan in xuduudda Suudaan ay u dhawaato dhinaca kalena ay cagta mariso ciidamada Amxarada halkaas ku sugan Eritreanka iyo gees ka jabaan Tigreegu ay helaan hub iyo saad iyo dhaqaale iyo sidoo kale beesha caalamku inay halkaas u soo marayso magaaladaasi waxaa lagu macneeyaa inay tahay dekada qalalan ee Tigreegu hadday maanta qabsadaan aysan dib dambe ayaga iyo xukuumadda Addis Ababa ugu loolabayn xaaladda dalka Itoobiya waxaana la sheegayaa in haddaba qaybo ka mid ah magaaladaasi dagaal uu ka socdo dhinaca kalena ay la wareegeen inta badan qabalayaasha iyo tuulooyinka ku hareysan magaaladaasi TPLF ayaa gacanta ku hayso laakiin ciidanka militariga Itoobiya oo garabsanayo maleeshiyada Amxarada iyo ciidamada liyu booliska iyo sidoo kale ee waxa weeye ishaga ciidamada Eritreanka waxaa la sheegayaa aagaas inay dagaal kharaar ku hayaan diyaaradaha duqaymaha ee waxa weeye qumaatiga u kaco bayraqdaarta iyo diyaaradaha helikabtarada ayaan meesha ka maqnayn waa ishaga Santiago dhinaca Sakota waxaa la sheegayaa in iyadana uu dagaal ka socdo magaalada Sakota waa magaalo u dhow magaalada Lalibela sidoo kale waxa isku xidhaa deegaanka Tigreega iyo magaalada Lalibela iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee deegaanka Amxarada ee Bahardar dhulka marka istiraatiijiga buuraleyda ah qarfaha ah waxa weeye qabowga ah sidoo kalena ay ka soo beeraha badan leh Tigreegu hadday qabsadaan in magaalada Lalibela ay subax qabsadaan dhinaca kalena Bahardar ay dhagaa ku dhuftaan way iska cadaan doontaa dhinaca deegaanka Wallo waxaa la sheegayaa TPLF
inay bataatan ba iskaga noqotay furinta ay kaga jirtay magaalada Waldiya maamulka magaalada Waldiya oo maalmihii u dambeeyay magaaladaasi dibad joog ka ahaana war ayay caaw soo saareen waxay sheegeen warka ay soo saareen waxa kamid ah koow inay magaalada gacantooda gashay dhamaanba ay soo noqdeen adeegyadii ay kamid ka ahaayeen bangiyada telecommunicationka isgaarsiinta iyo sidoo kale transportka caadiga ah laakiin war kale ka soo daba saareen qoladan amxaaradu waxay sheegeen in magaaladaasi shuruudaha lagu soo rogay ay kamid tahay koow dadka shacabka ah ee qaxay inay qasab ugu soo noqdaan magaalada laba in dhamaanba ganacsiyada la furo halkii ganacsiga lagu arka asagoo xidhanna inay tilaabo ka qaadi doonaan bangiyadu inay shaqeeyaan telecommunication inuu shaqeeyo biyuhu inay shaqeeyaan service delivery bulshada dhan inay soo wada noqdaan waxay baaq u soo saareen shacabkii ka soo qaxay magaalooyinka Gobiye iyo sidoo kale Qobo waxay sheegeen inay si degdeg ah deegaanada ugu noqon inkastoo TPLF wali gacanta ku hayso dhulkaas waxa kale soo saareen in baabuurta dadweynaha xilli kasta oo loo baahdo ay isticmaali doonaan ciidamada huwanta ah ee amxaarada maleeshiyaadka isha liyu boolis faanada iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya waxa kale soo saareen in waxa weeye xilliga habeenka socod uusan jiri karin waxay intaas ku dareen in shacabka aan loo ogolayn in ay xidhaan dharka direyska ee ciidanka sidoo kalena aan aysan wadan karin hubka ay ka mid ka yihiin qoryaha fudfudud iyo kuwa waaweynba ayagoo shacabka ugu baaqay inay ka baxaan xeryaha isha ciidanka militariga Itoobiya arrintaas waxa la sheegay daba socoto kadib khilaaf soo kala dhaxgalay dawladda federaalka maamulka amxaarada maleeshiyada faanada liyu booliska sababna ay u tahay kadib markii la dilay duqii magaalada Shawarobid saad ogtayba magaalada Shawarobidna habeenkii xalay ay ku dagaalameen maleeshiyaadka faanada iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya federal booliska iyo ciidanka liyu booliska amxaarada halka waxa lagu dilay tawalda oo ahaa madaxii logistikada ama madaxii qorshaynta ee jamhadda faanada ee amxaarada xaq jirka ah ay aaminsan yihiin dhinaca kale waxa la sheegayaa magaalada Dhasay Agas in uu jiro khilaaf iyo sidoo kale in labada dhinac ay sirsanayaan xagga dawladda Itoobiya kan u leexano wasiirka gaashaandhiga oo ka soo jeedo qoomiyadda isha Itoobiya wasiirka gaashaandhiga oo ka soo jeedo qoomiyadda Tigreega Abraham Balay horeyna abi uu magacaabay madaxweynihii Tigreega balse shaqayn waayay in uu war soo saaro uu yiri waxa lagu soo duulay qarnimada madax banaanida iyo jiritaanka wiilkan yarka ah oo aan nin dhalinyaro ah TPLF xilliga Itoobiya xukumaysa waa uu ka soo horjeeday wuxuu ku maqnaa dibadda sidoo kale nidaamka Abiy Ahmed wax ku maamulahay aad buu nabcaa maanta se wuxuu leeyahay oo aaminsan yahay in Tigreegu ay cadow yihiin waana ninka ay la yaaban shacabka Tigreega iyo shacabka Itoobiyaanka waliba wuxuu sheegay in dadka Itoobiyaanka ay ku xantaan in uu dadkiisa khiyaamay dhinaca wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka Dhamoke Makonnen Xasan waxa uu sheegay in Itoobiya ay TPLF doonayso koow inay burburiso laba inay caruur hubka dagaalka qoryaha u dhibtay dagaalka soo galisay saddexna in ay waxa weeye ay adeegsanayso gamca shisheeye kuwaas ku soo dulay dalka Itoobiya deegaanka Oromiya markaan u leexano waxa la sheegay xasuuq baan inuu ka dhacay gobolada Arsi Baali iyo Walaaga waxa la sheegay xasuuqaas inay geysteen ciidamada militariga Itoobiya iyo liyu booliska deegaanka Oromiya jamhadda faan arrintaas ka hadashana waxay sheegtay in ay u argudaan shacabkaas xagga dhinaca kale jamhadda Oromiya aan saaxiibada raali la noqdana jamhadda waa jamhadda faana ma waa jamhadda Ola way Ola jamhadda Ola maanta waxay sheegtay in ciidanka ugu badnaa ay tababartay dhinaca kalena Addis Ababa gees kasta ay ka fadhido magaalada Addis Ababa waxa laga dareemayaa khalkhal iyo cabsi aad u xogan iyadoo la baarahayo cid kasta oo magaalada xilliga habeenka iyo xilliga maalinta aba dhex marayso booliska heegan baa la geliyay militariga sidoo kale qof kasta magaalada marayna waxa la weydiinayaa sharciga mustabaqiye dadka Tigreega si gaar ah loo beegsanayaa qareen oo hadlayna waxa uu sheegay in shacabka Tigreega Addis Ababa ku sugan ay soo wajahday xaalad cabsi oo aad u xogan isku soo duudubo xaalka Itoobiya xilligan ee dagaal waa mid maalinta ka dambayso si ka raqaadanayo haddii aan dubkii u celino su'aalo iyo goobihii aad soo martay ee dagaaladu ay ka socdeen daacadow deegaanadan hadda aad tirisay ee hadda dagaaladu ay ka socdaan sida magaalada Waqooyi iyo sidoo kaleeto magaalooyinka kale ee hadda dagaalada ugu xooggan ay ka socdaan adoo dhageystayaasheena u bayaaminaya xaggee ka tirsan yihiin Santiago aad baad u mahadsan tahay magaalada Sakota waxay ka tirsan tahay deegaanka Amxaarada waxay ku taalaa magaalada Lalibela iyo deegaanka Amxaarada u dhaxaysa waxay isku xidhaa Tigreega iyo Amxaarada Lalibela haddii Sakota la qabsado Lalibelana barqa gacanta lagu dhigi halka waa waxa weey magaalo istiraatiiji ah weey magaalada Waqooyi waxay dhacdaa dhinaca xuduudka Eritrea Ethiopia iyo Suudaan Amxaarada gacanta ku hayso waana meesha holaca iyo dagaalka iyo cuqubadan Ethiopia ka taagan meesha waxa weey ay ka soo afuufmayso naartu meesha ka soo baxaysa weey oo waa meesha la isku hayo Tigreega isku hayaan iyo Amxaaradu
ayna waxa weeye la isku mari laayay heshiis kasto Ethiopia la doonayayna la isku waxa weeye la isku dhacdhacay saad ogtay calaamada Ethiopia saddex meesal ku haysaa deegaanka walqayd waqoohmara iyo sidoo kale raaya marka laga yimaado xaaladda kursiga la isku fiirsanayo ee Abiy Ahmed iyo TPLF wagaag dhinaca kale to haddii aynu eegno khilaafka deegaanka axmarada ama shacabka deegaanka axmarada iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ma wuxuu ku salaysan yahay qaabka dagaalka loo jideeyay mise gabi ahaanba waxay ka hor imaadeen dagaaladan sii fidaya iyo tigreega ujeedkooda oo ah iyagu inta badan inay kursiga ugu sareeyo dalka ay gacanta ku dhigaan aad baad u mahadsan tahay Santiago xaaladda amxaarada Santiago xaaladda deegaanka amxaarada xilligan ka taagan iyo wararka ka soo baxay aan ka helayna saad ogtayba duqi magaalada Shawarroobid warkana san ku soo sheegnay waa la dilay magaalada dagaal baa ka dhacay Tawaldo ah madaxa logistic waxa la dilay faanada waxa la isku khilaafsan yahay nidaamka dagaalkan loo wajahayo colaadda la dhexdhigay tigreega iyo amxaarada sida shacabka amxaaradu ay uga xun yihiin dhibaatada iyo sidoo kale dagaalka ku socdo halkaasi ayadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan oo la fiirin hayo amxaaradu waxa ka soo baxaya dulduul ah inaysan dagaalkan ku qanacsanayn dhinaca kale Abiy Ahmed iyo markay miisaameen tigreega ay u dhaamaan tigreegu waxa kale nin ka mid ahaa wariyaashii Isad horeyna warbaahinta dawladda uga soo shaqayn jiray oo cod laga soo duubay baraha bulshadana lagu faafiyay waxa uu sheegay shacabka amxaaradu inay hubka dhigaan la heshiiyaan tigreega wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababana ay u furaan si ay u qabsadaan arad kiilo taa wuxuu ku macneeyay in Abiy Ahmed uu shacabka amxaarada ku hayo caburin xaga juglayn iyo sitaan bahdilaad iyo in uu ka dhigayba dadkii amxaarada ahaa ee sharafta lahaa waa soo dhahay moogta nimankan amxaarada Ethiopia ay ugu leeyihiin ba aaminsan yihiin saad ogtayba dadka amxaarada ee sharafta lahaa inuu sharafta dhan ka xayuubiyay oo dad arradan uu ka dhigay yuu yiri ninkaas waxa uu kale ku daray intii uu dagaalkan socday amxaarada